runtii magacay waa Cabdirsaaq Yuusuf Maxamed Hindi waxa farxad weyn ii ah in aan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay 54-ka xildhibaan inaan ka mid ahay golaha fulinta inaan ahay wasiirkii ugu horeeyay ee qorsheynta horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ah ee ladies and gentlemen maamulka SSC Khartoum State of Somalia magaalada Ohio oo si gaar ah u jecelahay aridii sheegay waxa keenaya December 2022 waa meeshii aan ku gaaray go'aankii ahaa inaan dib ugu noqdo dhulkii habeen ka mid ah anigoo booqasho ku jooga go'aanka waxaan ku gaaray magaalada Columbus inaan dib ugu noqdo oo u adeego maamulkeeda midnimada iyo dareenka quruxda badan ee caawa halkan ka muuqda xildhibaanada ismaaciil iyo xildhibaanada kale halkan jooga xildhibaan hodan oo inagu matasha ee maraykanka ee minnesota ee labadiinaba mahad gaaraan marka hore idinku bilaabaya maadaama aad tihiin labadii xildhibaan oo ka tirsan golayaasha maraykanka at the same time waa saacan oo soo booqday congratulations caruur iyo ciroolaba qalas iyo qalasadba SSC Khartoum walaalaheen reer Puntland maakhir state bari iyo sanaag reer caabudwaar kismaayo jubbaland DDS muqdisho koonfur galbeed dhammaan daafaha soomaaliyeed iyo maamulada aad ka soo jeedaan waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan caawa halkan ku joogaa oo idinka sidaa salaantii ran madaxweyne cabdiqaadir ow cali firbiye ladies and gentlemen ee maamulka SSC Khartoum State of Somalia inaan u mahadnaqo jaaliyadaha runtii jaaliyadda Columbus waxay ka mid tahay jaaliyadaha ugu mugweyn suurtageliyeyna SSC Khartoum in ay gaadho himiladeedii caawar ay u dabaaldegto sanad guuradeedii koowaad amaba 12 sano oo halkan ay ku jirtay darteed iyadoo xor ah caawa halkan ayaan wax madaafiic ah ku soo dhacayna magaaladii laascaanood ama nawaaxigeedii oo ay hooyada soomaaliyeed ama odayga soomaaliyeed u si nadiif caawa goojacdo iyo maraago ugu hurdasa nabadgelyaha 9 bilood oo xasuuq caburin iyo cabsi iyo madaafiic joogta ah dabadeed runtii deegaanada soomaaliyeed gaar ahaan SSC Khartoum waxa ay ku jiifaan nabadgelyo iyo dabayl xorriyad ah oo aan runtii ka dhigtay deegaanka hadda aan ku noolahay aana soo moogahay 4 usbuucood kaliya waa arrin aad iyo aad u qurux badan mahadceliyo dabadeed waxa xusid mudan iyo qadarin halgamayaashii naftooda u huray oo aan jeclaan lahaa daqiiqad yar inaad ila xustaan oo aad 1 minute of silence siisaan dhammaan halgamayaashii naftooda u huray ee ku geeriyooday dagaalkaas xaqdarrada ah iyagoo difaacaya cirdigoodii iyo waalidkoodii iyo guryahoodii so just give me one minute of silence please aba faatixada baa inoo maro udmaan santiin sidoo kale waxaa xusid mudan ilaalinta qaranimada soomaaliyeed ha ahaato dhul ha ahaato cir ama badba ha ahaatee oo aad moodo in khataro cusub ay iminka soomaaliya ku foofoolan yihiin taasna waxaan leenahay soomaaliya waxay haysataa jamaahiir cusub dhiig cusub dhallinyaro ay ka mid yihiin Khartoum Youth League dhallinyaro SYL hore u ahaan jiray iyo qaran soomaaliyeed iyo midnimo runtii aad iyo aad u qurux badan oo ka hortegi kara qof kastoo isku daya inuu dhulka soomaaliyeed ku xadgudbo waxaan daqiiqad dul istaagi doonaa waxyaalaha u qabsoomay xukuumaddii intii aan joogay deegaanka anigu waxaan tegay iyagoo madaafiic badan ay dhacayaan
maantana waxaan ku noqonayaa amaan kayni iyadoo runtii amaana actually waxaanay u maleynayaa shaqaalaha kaliya ee business kaarkiisu uu ku shaqadeysan yahay maamulka SSC qaato Minister of Somalia marka anigu employer-kayga waxa weeyaan waa khaatimo ayaa employer-ay ah waana shaqadii ugu quruxda badnayd iyaguna nafaqada badnayd runtii iyaguna farxadda badnayd intii aan shaqooyin badan ka soo qabtay geygan ku dhawaaqida maamulka dabcan sida la socoteen ba 6 February ayaa golaha dhaqanku ay qaateen in maamulka SSC khaatimo uu yahay mid hoos iman doona dowladda federaalka ee Soomaaliyeed si maamul ku meel gaar ah ama interim administration waxa loo yaqaano oo hoos iman doona FGS ama Federal Government of Somalia dhisidda golaha dhexe ee 54-ka oo runtii waxaan halkan ka xusayaa oo soo niman naga horreeyay oo 3-3 loogu yeeri jiray oo runtii soo gaarsiiyey meel aad iyo aad looga sii abaqaadi karo inta anagu aanu iman waa mahadsantiin baan leenahay guddiga 3-3 golaha fulinta dabcan oo ilaa hadda 9-10 wasiir ah ayaa nasiib u leenahay inaan anagu ka mid ahay waxaan idiin sheegayaa in kulamadoodu iyo habiskoodu iyo dowlad wanaagoodu uu la mid yahay dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliyeed haddii uusan ka wanaagsanayn waxaa xigtay yegleeliddii maamulku uu ku tagay safar dheer xamar ama waxa loo yaqaano October 19 declaration oo si official ah loo aqoonsaday maamulka SSC khaatimo oo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha kale u qabsoomay waxaa ka mid ah gacanta kor u taag haddii aad maqashay SSC Business and Investment Forum right there anybody else SSC Business Khaatimo Forum oo markii ugu horreysay oo deegaanka SSC Khaatimo laga hirgeliyo madal ganacsiyadeed ama bandhig intaasoo kale leeg oo runtii aad iyo aad baaxad weynaa oo magaalada bedelay macnawiyadeedii dhalinyarada ay qabanqaabiyeen oo event management-iga dadka sameynaya ay ahaayeen dad wada local ah khubarada ka sheekeynaysay ay ahaayeen khubaro deegaanka wax ku bartay maalgashigana la isaga yimi ilaa garacad ilaa iyo even Columbus itself qaar ka mid dhalinyaro oo wajiya halka ka mid oo aanu xaggaas ku aragnay marka waxay doon karaa ladies and gentlemen SSC Khaatimo is open for business waxaad maqashaan aalaaba in cashuur la ururiyo bilow aad iyo aad u qurux badan weeyaan cashuurtii waxa ay ma Khaatimo nasiib u yeelatay horaan looga dhawaajiyey inay yihiin maamulka keliya ee haysta shacab midaysan shacab isagu kuleh waxaan diyaar u ahay inaan Khaatimo anigu cashuurtii bixiyo waxa kaloo aan nasiib u yeelanay inaan nahno mar walba meesha joogno waa markii ugu horreysay sida ay ka dhacday deegaanka waxyaalahaas ama the first stuff waxaa ka mid ah markii ugu horreysay oo diyaarad xamuul rakaab sida ay laas caanood ka baxdo ay si toosa u tagto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waa markii ugu horreysay oo deeq cunto ah oo 500 oo metric ton ah oo taraagyadii magaalada ay xireen koone ka koone markii ugu horreysay oo ay deegaanka Khaatimo soo gasho ayay ahayd dhowr bilood ka hor waxaana caawa farxadii ah shipmentigii labaad oo isna ah 500 metric tons in ay hadda boosaaso ku xiran tahay waraaqadeedii cashuur dhaafkana aan caawa saxiixayo ay deegaanadeenu sii socoto waxa kale oo farxad weyn yahay inaan idinka dhawaajiyo kulamada aanu la yeelanay hay'adaha caalamka ee Muqdisho inay wada yihiin kuwa wada positive ah wixii hadda ka dambeeyana ay ula macaamili doonaan SSC Khaatimo si directia mashaariicda ugu horreysa ee aanu filayno February waxaa ka mid ah mashruuc la yiraahdo wasaaradda qorsheynta ee xamar iyo qorsheynta SSC Khaatimo ay soo wada ka soo wada shaqeeyeen oo barwaaq la yiraahdo mashruucaas oo qiimihiisu yahay $3 million oo bilaabmi doona February 2024 sanadkii 2023 sano taariikh buu ahaa haddaan 10 qodob oo gaagaaban hor istaago waa maxay qorshaha maamulka Khaatimo u yaala
labada sano ee soo socota dabcan qorshe siyaasadeed qorshe dhaqan dhaqaale iyo qorshe istaraatiijiya intaba uu leeyahay waxqabadkeena soo dhaafay boqolkii maalmood runtii waan soo gudbinay laakiinse waxaan idin taabanayaa waxyaalaha hortaginta u leh labada sano ee soo socota bal khaatumo maxaa u qorshaysan inaad xoogaa yar wax ka sii ogaataan ku dheeraan maayo arrimaha hortaginta leh waxaa ka mid a koow xoreynta iyo xasilinta iyo sugidda amniga dhammaan deegaanada iyo degmooyinka gobollada ee sisii khaatumo nambar labo dib u dejinta bulshada barakacday iyo soo celinta kaabayaasha bulshada sida adeegyada caafimaadka waxbarashada biyaha korontada nadaafadda ilaalinta xuquuqda muwaadinka iyo adeegyada dowladda nambar three waxaa hortabin la yaraa ee labada sano soo socota uu maamulka uu ka shaqayn doonaa daryeelka agoontii iyo dadkii ku waxyeeloobay jir ahaan iyo maskax ahaanba halgankii lagu xoreynayay deegaanada isa sii qaato xukuumaddeedu waxa ay hortabin siin doontaa youth unemployment making sure that young folks back at home do have meaningful jobs waana markii ugu horeysay that the ambition and there's a renewal maran wareystay principal ka mid a macalimiinta jaamacadaha wuxuu ii sheegay wejiyada ardayda waxbaranaysa waa ay ka duwan yihiin dareenkoodu iyo qiirada ku jirta waagii hore oo iminka xitaa waxbarashadoodii dee great point average inuu kor u kacay kadib markii maamulkeenu meesha u yimay dhaqangelin iyo dib u heshiisiin siyaasadeed iyo mid bulshada oo runtii la doonayo inay ka dhaqan gasho dhammaan deegaanada isa sii khaatumo wada shaqaynta hay-adaha dowladda federaalka iyo dhammaystirka tiirarka federaalka maamulka isa sii khaatumo nambar todobo dejinta siyaasad horumarin kaabayaasha dhaqaale si loo gaaro isku filaansho dhaqaale deegaanada isa sii khaatumo dhismaha golayaasha deegaanka waad maqasheen laascanood municipality cabdiraxiim inuu maanta ku dhawaaqay uu yiri waxaanu bilaabaynaa dhismihii jidadka magaalada oo runtii meelaha dayac far badan ka muuqdo waana soo dhaweynaynaa waxaa kaloo jiray madaxweynuhu mar uu ku dhawaaqay mashruuc odhanaya dalkaaga ku dhiso $1 haddii aad hore u maqashay haddii kale mashaariicdaasi waa mashaariicda laga filayo qurba joogta iyo qorax joogto inay iska kaashadaan si ay dib u dhistaan dhulkooda ta ugu dambaysa waxa weeye horumarinta iskaashiga iyo xiriirinta hay-adaha caalamiga ah markii aan tegay minnesota iyo safarro kale oo aan insha allah washington ku tegi doonaba iyo kuwa aanu muqdisho iyo nairobi asxaabtay la shaqaysa ay ku joogaan horumarinta xiriirka hay-adaha caalamiga ah kuwa deynta bixiya iyo kuwa maalgashiga sameeyaba iyana waxaa looga fadhiyaa labada sane soo socota khaatumo inay aada u xoojiso oo sanad kadib riboorkeeda halkan dib usoo istaagta u bixiso safarkan aan ku jooga anigu north america waxaa la kulmay jaaliyado badan inaanu ka wada shaqayno waxaan jaaliyad walbaba ay yeelan doontaa hogaan idinku aad iska soo dhex doorataan oo isku keen xidha idinka iyo xukuumadda isa sii khaatumo oo ayan jirin in baraha bulshada ama kutrukuteen laydinkaga jiin sheekeeyo sidaan bay wax u dhaceen iyo saasay wax u dhaceen ee aan laydin dhexin idinka iyo xukuumadda sidaa awgeed inaad yeelataan hogaan dhallinyaradiina iyo hogaamiyaasha jaaliyaduba oo si toosa xasaanad uga haysan doonaan maamulka isa sii khaatumo si aan warsan ugu heshaan waxaan rajaynayaa sanadkan 2024 inuu noqdo kii dhidibada loogu taagi lahaa maamul ku dhisan cadaalad midnimo iyo dhammaan beelaha wadadega isa sii khaatumo runtii waxaan farxad horta weyn rabaa inaan idinla wadaago in dadka ka shaqeysa ama saraakiisha maamulka ka shaqeysa ama shan iyo afartan ka ahaadaan ama golaha fulinta ha ahaadaan inay wada leeyihiin mutacalimiin fara badan oo aqoon u leh hufnaanta iyo maamul samaynta difaacana aada u leedihiin jamaahiir xuduudadu ay xidhan yihiin caawa halka aynu joogno ilaa salinta ilaa laascanood ood ammaan rili halkaa ku seexan kartaa
وأنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا ladies and gentlemen, God bless Khartoum State of Somalia. ولده هورايزن waxay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuulada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal afar xarumood oo ku yaala wadada Morris Road oo kala dugsiga hoose midka dhexe iyo laba kuwa sare waxa ka go'an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hoggaamiyasha mustaqbalka ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan talaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada aadistooda iskuulada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan مستقبل فرصة عن رماد لهين هدف كان هالكن وبحين تهيرك وقصر يأي وحبرشاله ترتن يدي رجلين برنامج دينا روباتيسكو وهل أبو ركد إرادة فصلتا ديقها وحبرشاله دلادة كونسبت وكوال لغوكب عينة يسران اللوغو قاضي يا أرديدا وحي أرديدو قاضنا يان عشرة دوكسيغا سارة يغو دوكسيغا دحي كوا كولج كان يغو تشوغا دوكسيغا سارة I started getting like some credit. Waxaan helay dibcaha college ka kor inta aan aadin college ka. Runtii waa fursad muhiim ah in aad hesho shahaadada college ka adigoo dhiganaya dugsiga sare. It's a great way for. Wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku hormarin karaan waxbarashadooda iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada college ka. Waxaan ogahay in hadii aad timaadaan iskuulada Horizon إن عرورتي نو أهيلي دونان مستقبل إفتيمايا أو ونأكسن إيوح برشا تايله إسكول لده هورايزن وحايكا عاوينا يان أرديدا لايلسيدو داسي بلاشا يوغو كاسو قادة يقريوهو دا كون عقلينا يهدي أي كولومبس دقييهين هورايزن معاهد كاسينيسكي يوح برشا داي أي كولومبس